السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونبقى مع لانتو هاب كور افكس مينتر كسو دو كور سدي كور افكس فول اس ام سي كورس عشر كان و عطب كالباد عشر كي سدحاد مارجن ليفريج يو بروكرز ان شاء الله وحبضنا نكسي قيح دورنا اسل سعود بناكسن عشر كا وحان كا غهد لنا مارجن مارجن كسيدي سبو وحاد كا اوغان كرتا انت اللعاق اي آد dhawaan ka isticmaashay akoonkaaga sawirkan halkaan aan ku soo qaatay tusaalaha ayaa kaaga filan margin-kaaga lacagta aad gashay inta aad dhigatay margin-kan ayaad kala ogaan kartaa intan hadii ay tahay mid akoonkaagu ka maqan iyo mid akoonkaagu soo kordhay marka margin-ka level-ka akoonkaagu ama lacagta akoonkaagu inta aad ka isticmaashay ayaa uu ku sheegaya marka koowaad margin-ka marka MT5 MT4 marka aad isticmaalaysid halkaas ka fiir margin-ka wuxuu ku sheegi doonaa inta lacag ee akoonkaagu aad ka isticmaashay iyo hadii aad ku soo kordhisay intaaba inta uu akoonkaagu faa'iido wado ayuu margin-kaaguna kordhayaa inta uu akoonkaagu khasaare wado ayuu margin-kaaguna yaani akoonkaaguna margin-kiisu uu hoos noqonayaa marka la gaaro cadadka ama tirada lagu ogol yahay ee margin ama free margin ee lagu ogol yahay marka la gaaro oo yaani marginki cadadkii lagu tala galay marka aad gaartido dhameysid yaani free marginki ayaa wuxuu noqonayaa 0 ever uu ku noqonayaa wax ku yaal mala tani marka waxay keenaysaa in aad trade kale ku dari karin yaani trade kale kuma dari kartid maadaama marginka uu ka dhamaaday margin-kaadi iyo account balance-kaadi equity-gaagu waa inay isla socdaan oo mar walba khasaarahaaga aad xaddidin kartid oo hadii margin-ka ka dhamaado trade kale ma furi kartid yaani ever meeshaas ayaadna ku egtahay sidoo kale margin waxa uu go'aamiyaa ilaa inta leverage ah oo marka account-kaagu haysto leverage-kaas asaguna muxuu ka caawinayaa leverage-ka wuxuu ka caawinayaa qaybaha soo socota hadda casharka aan ku sharxi doono leverage sidiisu waa maxay marka leverage siisu waa kala duwanaanshaha guud ee leverage-ku wuxuu ku xiran tahay broker-ka aad adiga account ka haysato account-ku uu ku siiyo leverage-ku uu ku ogol yahay maadaama meesha aad price-ka ka furaysid ama suuqa aad ka galaysid iyo maxaa ku jira account balance-gaada uu u baahan yahay leverage marka broker-ada bixiya spot forex accounts-ka kuwa bixiya inta badan kuma siinayaan leverage kuma siinayaan ama waxay ku siinayaan leverage yar wax badan aan badnayn bay ku siinayaan maadaama isbiidka iyo xawaaraha suuqa uu leverage ku xiran yahay waayo waxaad ku shaqaysanaysaa waa currency pairs waynu ku ogyihiin sidaa darteed spot forex accounts ku brokerada ku shaqeeya kuma siinayaan amaba akoonadaas marna kama arkaysid leverage haddaad ka arkaysana waa la yareeyaa marka waxaa jira brokerada yaani bixiya akoonada CFDs yaani contract for difference akoonada bixiya waxay ku siinayaan ama waxay leeyihiin high leverage ay leeyihiin marka hadii brokerku uu high leverage uu leeyahay aad baa qatartiisu u badan tahay waana midka ay inta badan brokeradu bixiyaan CFDs marka CFDs anigu ma kula waaninayo adigoo ah qof hadda suuqii baranayo marka dadka badankood waxaad aragtaa in SL-ka loogu dhacayo inta badan waxaana sababaya waa leverage-ka oo high ah sida darteed leverage-ku micnihiisu waxa weyn waa high volume yacni high volatility ama dhaqaaq xooggan oo inta badan uu sababa brokerada marka haddii aad marka rabto inaad forex ka shaqaysato waxaad ugu shaqaysan kartaa MT5 iyo MT4 akoona platformadaas inaad ka haysatid MT4 MT5 yacni broker waa inaad iska soo diiwaangelisaa brokerka markaad iska soo diiwaangeliso kadib ayaa ay ku siinayaan akoon aad ku gali karto MT4 iyo MT5 brokerada ayaa bixiya marka balse waxaad u baahan tahay inaad maalgashato brokerka markaad MT4 ama MT5 aad furatid inaad lacag ku sii shubatid aad u baahan tahay kadib ayaad awood u yeelan kartaa markaa inaad suuq live ah aad gasho oo lacag ka sii samayso sidaa darteed brokerada ku xiran trading view oo kalento waa ay fara badan inta hadda meesha ku soo sawiray in kaloo ka sii badanaa sii jirto laakiin haddii aad
trading view isticmaasho si toos ah brokeradan trading view adeegsan karta marka mid ka mid ah brokeradan ee broker kale inta hadda halkaan aan ku soo xusinba waxay ka caawin doonaan insha Allah inaad furatid insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh